iyo inuu si xaqiiq ah oo aan ahayn xaglin Masuuliyadda ugu weyn ee saaran wareed warasho tabinaya waxa weeyaan inuu mar walba uu ka shaqeeyo dhexdhexaadinta iyo sinaanta Masuuliyadda ugu weyn ee saaran wariyaha ee markuu jabinayo doorashada waxay tahay inuu wariyahaasi iska ilaaliyo waxyaalaha keenaya kala fogaanshaha, xanafta, nacaybka iyo in uu isku dhac iyo halkaas ka yimaado. Dhibaatada laga dhexli karo tabinta doorashada ee khaldan waxay noqon kartaa burbur colaadeed iyo sidoo kale iska hor imaad bulshada iska hor imaaneysa ama isku dhacaysa. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka bartay tababarkii doorashada ku saabsanaa ayaa naga qabtay garowe waxaa ka mid ahaa inaanan naftayda marka hore anigu wax kasta ku horumarin. Aragtida sida ugu habboon ee lagu jebin karo war la xiriira siyaasad ama doorasho waxa weeyaan hufnaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin iyo sidoo kale cadaalad. هذا فرح سنعيد هذا ومعجب وحيانا سنصبر الجنيات